weli waxaad daawanaysaan warkii oo idinkaga imaanaya studiyahayga magaalada muqdisho. Bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu dalka ka hirgelin doono nidaam maaliyadeed oo cusub oo guud ahaan waddanka ka dhaqangeli doona, kaas oo u dhexayn doona bankiga dhexe ee dowladda, bankiyada gaarka loo leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan wax ballaaran. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa noo faahfaahinaya. Fursad umay helin hadda ka hor inay helaan kaaba caynkan oo kale. Bankiga dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelin doona maaliyadeed mideysan oo dhammaan bankiyada dalka isku xiraya, shacabkan u fududeynaya in si sahlan bankiyada lacagaha ugu xawilin karaan. National Payment System maaliyadeedkan ku cusub dalka ayaa noqonaya mid faa'iido weyn u leh bulshada iyo bankiyada dalka, sida uu sharxayo guddoomiyaha bankiga dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Nidaamkani Nuro waa hannaan casri ah oo ah kan dunida caalamku ay hadda ku shaqeeyaan la mid ah kuwa weliba ugu dambeeyey. Wuxuu isku xidhayaa dhammaan bankiyada dalka ka jira oo haddaba waqtigan la joogo oo aan lahayn luqaday ku wada hadlaan. Wuxuu noqonayaa afkii ay isku afgaran lahaayeen, transactiono ama xisaabaad isku dhaafsan lahaayeen. Waxaan dhihi karaa waa waa cusub oo u bariyey financial sectorka iyo waddanka Soomaaliyaba. Sidaad ogtahay, waxaan leenahay 12 waddan, 12 bangi maanta, 13 tiraba oo bankiga dhexe ka haysta license. Maanta iskuma xidhna, mid ku xidhan ma laha waqtigana intaanan keenin hannaankan cusub bankiga dhexe. Wuxuu noqon doonaa, sidaan kuu sheegay, wixii ugu weynaa ee bankiga dhexe qabto muddadii dib loo yeegleelay bankiga dhexe, oo uu u abuuro kaabe dhammaan bangiyadeenna isku xira u noqda oo fududeynaya howlaha iyo adeega ay u sameeyaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in bankiga dhexe uu ka shaqeynayo sidii loo horumarin lahaa bankiyada dalkeena, islamarkaana nidaam maaliyadeedkan dunida sida weyn loogu isticmaalo uu faa'iido u noqon doono. Bankiyadan waa bankiya yaryar oo curdana oo weli koraya. Fursad umay helin hadda ka hor inay helaan kaaba caynkan oo kale ah, si ay iyaguna u kobcaan oo u horumaraan. Waxaa kaabahan u suuragelin doonaa inay dadka ay isticmaalaan electronic transactions, waxa la yidhaaho lacago iyagoon cash qaadanay, ama mobilka ha ku xidhnaato, mobile wallet ha noqoto, ama online banking, waxa la yidhaaho internetka, intuu qofku bankigiisa galo accountkiisa lacag instruction ama fariin dalab ka bixiyo, dabeedna loo gudbiyo halkuu doonayay. Lacag malaayiin bay ganacsatadu sida adduunka oo dhan isku dhaafsadaan. Kaabahan aan keennay ama hannaankan aanu bixinay, hannaanka lacag bixinta qaranka ee midaysan, wuxuu suuro gelinayaa kuwa iyo kuwo kaleo kasii badan. Matalan, in qofku kaadhkiisa wax ku iibsan karo, debit card loo sameeyo ama credit card bankiisa uu sameeyo, oo uu halkuu tagaba hadday dukaan tahay iyo hadday dabakaayo tahayba uu kaga iibsado kaadhkiisa wax. Muddo 2 sano ayuu sheegay guddoomiyaha in laga shaqeynayo hirgelinta nidaamkan dhaqaalaha ku baxay heerkii loo baahnaana maray. Waxa uu sheegay in bankiyada dalka ay diyaar u yihiin isticmaalka nidaamkan oo dan weyn ugu jira bulshada, kobaca dhaqaalena horseedi kara. Muddo 2 sano ka badan baan ka shaqeynaynay Nuuro, bankiga dhexe ka shaqeynayay inuu mashruucan maanta najaxo halkan soo gaadho. Aan galay hanti aad u badan oo malaayiina gaadhaysa dollar. Waxaa tababaro iyo technology qalab casri ah oo badan ayuu bankiga dhexe keenay. Wuxuu markaa bankiga dhexe intaa kuma ekaana suuro dabagalay inay bankiyaduna u diyaar garoobaan sida ay ugu xidhmi lahaayeen kaabahan cusub. Waxaa la siiyey tababaro aad u badan buu bankiga dhexe siiyey. Wuxuu monitor gareeyay ama soo kormeeray inay leeyihiin technology-gii loo baahnaa, xeerarkii loo baahnaa, inay saaxaan heshiisyadii ay bankiga dhexe la gelayeen si ay ugu dhaqmaan oo adeegin qaabkii loogu talagalay u fuliyaan, macaamiishana marka adeegii loo baahnaa ay siin karaan. Hadda waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Bankiyadii waxay diyaar u yihiin inay adeeg u fidiyaan macaamiishoodii, halka ay iminka maraysaan, iminka wareysigan idin qaadayso fariintaan loo ka bixinaynaana wax weeye. Bankiyadu diyaar bay idin in qof kasta oo bank ku leh xisaab iyo ka aan ku lahayn ka furan doono, bankigu doono intuu xisaab ka furto, ayuu ka kale uu doono la tacaamuli karaa, hadduu ganacsada yahay, hadduu qof shacabi yahay.
بنجي دح سوماليا أيا وضد الدالة لهور مرنيو دقالها دلكا إيدا أسجارة لوش قينيو كوبع بنجي ذير دلكا هاجر أبو خادر أرتين تي في مقدشو. مركستا ميلكستا يسكستا ويستعمال أديك دمائس وعد كيليسو انترنت يكو حدل أن حددنين كشبو حل دولار وكليح أو حل انترنت يكو حدل أن حد لحين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو حل انترنت يكو حدل أن حد لحين مدو بالله. إنه بشوف مركلة دمائس ومحيط دمائس دمائس وأديك السينة يا إنترنت يوم وهذا الآن حل هين مهلي كرامد يشوفوا حدك حل إبر حل أفرجيس أما با حدك أفر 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 أفرجيس.